warsaxaafadeed qoraal ah oo ku saabsan mowqifka xisbiga wadani ee ku aadan heshiiska ay Soomaaliland la gashay dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo soo saaray xisbiga mucaaradka ah ee wadani kuna saxiixan yahay xogayaha guud ee xisbiga wadani ayaa lagu yiri sida shacabka reer Soomaaliland ka warqabaan waxa saddexdi maalmood ee ugu dambeeyay xukuumadda Muuse Bihi ka soo baxay heshiisyo is khilaafsan iyadoo ilaa hadda aan golayaasha qaranka iyo xisbiyada mucaaradka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxba laga la socotin xaqiiqada arrimahan taagan xisbiga wadani waxa uu markasta ilaalinayaa una taagan yahay madax banaanida qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aanu soo dhaweynayaa hadii uu jiro aqoonsiga Itoobiya iyo horumar kasta oo Soomaaliland inteeda ku saleysan tahay isla markaana sharciga dalka uu yaalo waafaqsan xisbiga wadani waxa uu ka digayaa wax kasta oo xadgudub ku ah karaamada umadnimo iyo jiritaanka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sida awgeed waxa uu xisbigu sugayaa xogta rasmiga ah ee heshiisyada madaxweynuhu ku saxeeyay dalalka Djibouti iyo Ethiopia sida laga warqabo waxa jamhuuriyadda Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa khilaafyo siyaasi ah oo dhamaan waayay isla markaasna ay faraheeda ka baxeen qaybo dhan oo ka mid ah waddankii midaysnaa iyadoo madaxweynaha hadda talada hayaana uu dhamaaday madaxleedkiisii sharciga ahaa isagoo haysan taageero shacab iyo sharciyadu ku golay heshiisyo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliland sida awgeed sida shuruucda dalka u yaalaan dhigayaan waxa waajib ku ah madaxweyne kasta oo Soomaaliland ah inuu golaha wakiilada u gudbiyo wixii heshiisyo caalami ah ee uu soo galo si goluhu u darso nuxurka iyo faa'iidada ugu jirta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Isxaaq Ukaashe CBTV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121